waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sanad guurada soddonaad ee ciidanka ilaalinta xeebaha. I also welcome international organizations, representatives, the embassies. Ladies and gentlemen, welcome to the 30th anniversary of the Somaliland Coast Guard. waxay noo faahfaahiyey ciidanka ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu qabtay sanadka documentary-gana waan ka daawanay taliyaha ciidankana aad buu inoogu faahfaahiyey. waxaan marka ugu horeysa bogaadin iyo hambalyo iyo ducaba u dirayaa dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyahooga, taliya xigeenka, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo xaasaskoogaba. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa in ilaahay nabad qab ku gaadhsiiyo, dhammaanteena inagu gaadhsiiyo. ciidankana waxaan u rajaynayaa guud ahaan horumar iyo inay noqdaan ciidan ka soo baxa sida haddaba ay ugu dadaaleen inay noqdaan ciidan lagu faa'iido oo Somaliland ku guulaysato. waxaan bogaadinayaa oo kale jaamacadda badda oo guddoomiyaheegina halkan fadhiyo oo la tilmaamay waxqabadka ay u qabteen. adduunku badda waa khayraad ilaahay keeno. waxaa laga yaabaa wadannada qaarkood dhulkooga khayraadka ay ka helaan iyo faa'iidada ay ka soo baxaan waxaa ka badan ta ay ka soo saaraan badda. kalluunku waxyaalaha la cuno adduunka ee hilibka la yidhaaho, adduunyada waxaa loo yaqaana waddana hore u maray hilibka cad waa kalluunka iyo digaagga. hilibka xoolaha inta badan ma cunaan, laakiin waxay cunaan hilibka kalluunka ayay cunaan. adhigeenna wuu sii yaraanayaa, xoolaheenna waa sii yaraanayaan, abaaraa jira. marka badda aan isku dayno inaynu badda ku dhiiranno oo aynu ku tilmaanno inay tahay khayraad dadkeennana aan barno. jasiiradaha ku yaalla weli kamaynaan faa'iidaynin, dalxiisaan ugamaynaan faa'iidaynin, si kalena ugamaynaan faa'iidaynin, weli way inoo dihin yihiin. laakiin aan ilaashanno ka dowlad ahaan. anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha waxaanu ballan qaadanaa ciidanka baddu in tayadiisa sare loo qaado oo uu noqdo ciidamada ugu xoog weyn ee badda ee adduunyada inuu noqdo haddii ilaahay yidhaaho. waan ku dadaalanaa. waxa weeyaan waa maalin farxad leh. ciidamada dhammaantood saan sheegay meel kastoo ay joogaan iyo xaasaskoogaba waan u bogaadinayaa sanad guurada soddonaad. ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynayaa madaxdooda, saraakiishooda iyo taliyayaashooda iyo dhammaantoodba in sanadka dambena ilaahay sanad guurada 11aadna nabadqab inagu gaarsiiyo, soo hooyaan guulaha la tilmaamay, guulo ka badan. taliye waanu xisaabin doonaa haddii la yidhaaho, bal sanadka soo socda wixii aad ku biirisaan